بانجي قد حيث سومالي لان ايا واحو دابول كاكا ان ودن كالاقا ممنوعي استعمال كا برنامج كا خمار كا كسبت مناسبة دا ممنوعي دا برنامج كا خمار كا او كاد عدي حارون تا بانجي قد حيث ايا واحا قوب جو كا ها حكومة دا سومالي لان او كمي دي هاي وسير كا او قافتة اوقاف تا اقا سيما وسارة داري ما اقودة ها taliyaha ulgelinta ciidanka booliska mas-uuliyiinta bangiga dhexe iyo gudoomiyaha ururka baananka somalilan ugu horen waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe ee somalilan docr cali cabdilaahi daahir iyo gudoomiyaha ururka baananka somalilan khaliif sheekh cumar waxaanay ka waramen barnaamijkan on esbed iyo sababaha xukuumada somalilan ay uga munuucday dalka gudihiisamabywaankeeakasocday mjbe bulshada reer somalilan qaybaheeda kala duwan lagaga uruursanayay lacag iyadoo oo application onlinea lacagtaa lagu uruursanayay ebarnaamijkani qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhalinyaradu u badan tahay iyo ganacsatada yar yar haweenka ayaa imika muddo edhowr biloodaba ay ku baahaysay sidaa darteed baanka dhexe jamhuuriyadda somalilan daraasaduu imika muddoba barnaamijkan ku waday oo runtii ah in xog dhammaystiran laga helo barnaamijkani wuxuu yahay iyo qaabkiisa iyo bulshadu siday ula falan gelaysaba waxaa runtii noo cadaatay oo nooga soo baxay barnaamijkani inuu yahay barnaamij khabaar ah khamaar siduu ku yahay wuxuu ku yahay horta dadkan aan la garanahayn ee lacagta ka urursanaya bulshada qeybaheeda kala duwan waxa weeye dadka waxay u sheegayaan in barnaamijkan macaash laga helayo marka runtii waa la qaldayaa macaashkana dee sifaha lagu helo waynu naqaanaa oo waxa weeye shirkad maalgashi oo qofku faa-iido ka helayo lacagtu bixinayo ambaha yaraate ambaha badnaatee in wax loo saarayo oo dulsaaru ka helayo waynu ognahay maalgalshi wuxuunbaa samayn kara shirkado laysan ka haysta hay-adaha ku shaqada leh ee qaranka lana garanayo dhinaca e, markaa maaliyadeed waxaa noo soo baxday inay yihiin qolo tuugo ah oo runtii doonaya bulshada lacagteeda inay qayr qaab qayri sharci ah ay ku xadaan markaa daraasadda waxaa kaloo nooga soo baxday annagoo runtii la kaashanaynay wasaarada diinta iyo awqaafta xagga hareecada ilaamka oo diinteena aniifka a markii awaafta wasaarada lafigeedu ay ku samaysay daraasad barnaamijkan xoga badanna aan la wadaagnay waa wasaaradu fadw ay soo saartay ayngu cadeeyeen in barnaamijkan yahay barnaamj kamaa kamaaraa sidaynu ogsooaa dintee waa ku araan sidaa darteed ay ka codsadeen fadwadii amba waradii uo wasiirku noosoo qoray

inuu mamnuuc ka yahay jamhuuriyadda somalilan laga bilaabo taarikhda maanta oo bisha labaad ay shan iyo toban tahay labo kun iyo saddex iyo labaatanka in talaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko barnaamijkan laga bilaabo maanta siiwadkiisa hadday tahay kuwii lacagta urursanayay ee ku shaqaysanayay iyo hadday tahay cidda u gudbinaysa ee lacagtooda meeshaa keyr sharciga ah ku bixinaya sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada waxaanu hiil iyo hooba ku dhinac taaganahay hay-adeena weyn ee central banka oo maanta soo saartay warsaxaafadeed la xidhiidha khamaarka loo yaqaano one expert oo application cusub oo nidaam la soo casriyeeyay ah laakiin magiciisu noqonayo uun khamaar khamaarna waynu ogsoonnahay diintu waxay ka qabto oo wasiirkii diintii awqaaftu wuu sharxay فضوا على رسو بحيي قدومي هي بنك غدحة ويناشر حي هذا النهي بالشديد في سومالا برنامج كاس ولا ينقد ولا ينقد دقيا وحنا لا يناش عي إنه يهاي خمار يا خيامة لوسو ملقي بالشدة تمرد سومالا إن لعكت هذا الغرصة تتكال عكت الغرصة يا حجها نهينا jamhuuriyada somalilan way ka baxsan yihiin wadannada dariska iyo wadano kale ayy joogaan yani. marka waxaanu uga digaynaa dhalinyarta haweenka iyo guud ahaanba bulshaweynta jamhuuriyada somalilan inay dabinkaa ku dhacaan wasiirka diintai awqaafta somalilan ayaa isaguna ka waramay sidadiinta ilaamka u mumnucdaykamaarka isagoo bulshadana farinu dirayno إلى هاي أحرمه سبحانه وتعالى إلى سبحانه وتعالى وحيري ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل هنا باطل أكوك على عيوننا وحيلا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجز من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون آية داسو إلى إلهي حارتين ميسرك ميسرك هو خمارك خمارك هنا نعيد سؤال وي xataa wax kale iska daayaya laba qof haddii ay ku beratamayaan arin oo midkood uu lacag bixiyo yihaahda ka ee guulaysta ayaa lacagtaa qaadanaya waa khamaar marka khamaarka dadku dad badan baan sawir buuxo ka haysan waxaanan aada iyo aada runtii uga mahadnaqaynaa mar labaad sida ay nbaanku uu dhaqdhaqaaqiisa xagga maaliyadeed iyo waxaa ka soxda saaxadda ay u waafajiyean shareecada islaamka taliyaha howlgelinta ciidamada booliska iyo agaasimaha guud ee wasaarada arrimaha gudaha somalilan ayaa sheegay in laamaha amnigu tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii lagu qabto isticmaalkabanaamijkabeablinka ama khamaarka loo yaqaano bet kaas oo ah khamaarkii hudheelada loo tegi jiray ee lacagta la dhigan jiray ee la kala heli jiray ee loodhan jiray bakhtiyaa nasiibka kii oo application laga dhigay oo mobeelada dhallinyarada loo soo geliyey weeyaan sharciga aynu ku dhaqanno somalilan ahaan iyo xeerarka ciqaabta ee dalka u yaalla way xaaraantinimayan ka wasaarada ruma gud ahaan waxaanu taakiidinaynaa oo runtii guud ahaan somalilan gobolada iyo guud ahaan degmooyinka dalka inay fariinta iyo war-saxaafadeedka baanka ka soo baxay inay guud ahaan wada gaadho badhisaabada iyo maayarada guud ahaan dalka cid kasta oo arintaa lagu arko amaba ku shaqaysanaysa inay laamaha amniga iyo laamaha sharciga runtii ay hor keenaanmaedabmaanarxieelkaaga asxaabtaada iyoqaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikaethonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed